wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga ee khayraadka badda Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa oo ay weheliyaan wasiirkii hore ee wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda qaar ka mid a shaqaalaha iyo xubno ka socday golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta kormeer indha-indhayn ah ku soo maray dhowr goobood oo ay wasaaradda kalluumeysiga ee khayraadka badda Jubbaland ay gacanta ku hayso. Goobaha ay mas-uuliyiinta soo kormeereen ayaa waxaa ka mid ah xarumaha ay ku shaqeeyaan shirkadaha ka shaqaysta kalluumeysiga, xarumaha kalluunka lagu qalajiyo, gaar ahaana kuwa waddamada dariska loo dhoofiyo suuqa kalluun oo isna dhisme casri ah lagu sameeyey balse weli aanan xariga laga jarin warshadii hore ee kalluunka iyo goobo kale oo muhiim u ah wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee kormeerkan ayaa ah in mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda Jubbaland ay ka warqabaan hannaanka ay u shaqeysa wasaaradda iyo goobaha iyadu sida gaarka ay u maamusho. Ibraahim Cabdi Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda, ayaa sharaxay ujeedka kormeerkii maanta isagoo u hambalyeeyay mas-uuliyiinta cusub ee isaga xilka ka bedelaysa. Waxaa saaka farxadii ah anoo wasiirka hore kalluumeysiga inaan wasiirka cusub kormeer ku sameyn ama ku soo wareejino goobihii wax soo saarka ay wasaaraddu kalluumeysiga leedahay iyo kuwa shakhsiyaadka ay leeyihiin oo aan saaka dhan ku soo kormeeraynay, iyo gaadiidka iskaashatooyinka iyo kuwa wasaaradda gaarka u leeyihiin, suuqa weyn ee kalluumeysiga, shirkadda kaah, shirkadda African Fishing Company, shirkadda East Africa iyo shirkadda Juba Industry oo shirkado iyaga kalluumeysi qaar ay dowladdi leeyihin qaarna ay shakhsiyaad leeyihiin. Aan saaka ku soo wareejinay ee wasiirka cusub si uu halkaas uga baqaado aniga intaan soo wadi karnay waan soo wadnay. Maanta insha allah wasiirka aan doonayno inaan halkaas halkaan gaarsiinana inuu kusii ambaqaado waxyaalaha intaan joogna wasaaradda aan soo qabanay ayaa maanta wasiirka kusoo wareejinay. Cilaban Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga ee khayraadka badda Jubbaland, ayaa dhankiisa sheegay in mahadgaara uu celinayo wasiirkii hore iyo saaxiibadii la shaqeeyey. Iska leh dhulkaasi ee wasaaradda kalluumeysiga ee khayraadka badda, haddana waxaa la siiyey ama ku shaqeeya kembeniyaal si ay ugu faa'iidaystaan ay wax soo saar ugu sameeyaan. Waa ka soo baxnay, waxaan soo aadnay dhulkan calanley kawaanka weyn hadda la dhisay kalluumeysiga loo dhisay ayaan soo marnay, qaabka loo dhisay, mishiinada yaalo, miisiska lagu kalluumeysan doono weli lama xarag jarin. Annaga ayaa xarag jari doonaa bisha 7-aad 2022-ka haddii la yiraahdo. Waa ka soo baxnay xeebtan soo marnay, meesha hadda lagu kalluumeystaan soo marnay, xeebtan soo marnay, gaadiid waxaa jira horey loo bixiyey oo nicyo saaran yihiin, farinjiteeri leeyihiin, malayga lagu keydiyo ama lagu iibiyo. Sabriga Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.